sawiray wajigan washaqa dilaaciyey samcahu wajiga maqalkiisa maqalkii dhagaha wajiga la siiyey soo baaragtid iyo wabasarahu araggiisa araggeena wajigu leeyahay mashaki mabura baa ka qabtaa maya samcahu samca alwaji salama dhihin dhaguhu wajigu inuu leeyahay halkaasaa ka garanaha yidhaahdeen calaa kulli xaal waxaa la ysku hayaa ha la masaxee goormaa la masiixi marka wejiga dhaqaysaad masiixi isla markaad madaxaad joogteed gaadhaad masiixi taa way tala ysku hayo xagga madaxauna inoo badi marka daahirihimaa dhagaha korka waad ka masixi wa baatinihimaa gudahana waad ka masixi bimaayin biyaad ku masixi jadiidin oo cusub oo kuwii madaxaad ku masaxday aan ahayn horta gudaha iyo banaankaba in la masaxahayo way sugan tahay waa xadiid ibni cabaas oo tirmidi nasaa'i iyo kayrkiiba warinayaanbaa wuxuu leeyahay nabigu sa sa masaxa biraasihi wa udunayhi labada dhagood buu masaxay daahirihimaa wa baatinihimaa banaanka iyo gudahaba dhagaha wuu ka masaxay mararka qaarkood waxay leeyihiin bisabaaxatayni labada gudaha labadan farood ee wax lagu murdiyo ee suulka ku xiga ama lagu tasbiixsado ama sabaabatayn ee la ysku caayo sabaabatayn waa la yihahdaa waa kuwa la ysku caayo laysu gelgelo sabaaxatayn waa la yihahdaayo markaad taxiyatanayso ta tasbiixdiiya lagu tilmaamay kor loo qaada wey almusabbixatu wasabaabatu midkaa tiraahdaba bisabaaxatayn labadan lagu tasbiixsada buu yidhi wuu ku masaxay korkana biibhaamayhi labada suul buu kor mariyey hoosna faruhu mariyey buu yidhi waana riwaayad nasaa'i wariyo saxiixa wey waxaa kaloo la hayaa biyo cusub maxaad ka tiraahdeen biyaha cusub xadiid xaakim wariyey xogay muranna galay laakiin xaakim iyo dahabiba saxiixiyeen oo cabdillaahi ibni zayd baa wuxuu ahaa markuu weysay nabiga tilmaamayay famasaxa udunayhi buu ku masaxay bimaa-in biyo hayra almaai biyihii aan ahayn alladii masaxa bihi ra'sa biyii madaxa lagu masaxay ee lagu tirtiray kuwo aan ahayn baa loo soo qaaday riwaayad badanna waxay tilmaamayaan in nabigu gacmihii madaxa uu ku masaxay qoyaankoodii uu dhagahana ku masaxay laba wejio bannaan dhe marka arrinka lixaad ee sunanka wuduu ka mida wa takliilu lixyati garkii timaha gacanta la gelgeliyo alkasati ee badnaan dheh garka badan ee weyn in biyaha la gelgeliyo oo la geliyay sunna weeye waajib maaha waana xadiidkan soo sheegnaya waxaa ka mid a anas inuu yidhi abu daawuud iyo keyrkiisay warinayaan nabigu sala allahu calayhi wasalam kaana idaa tawadaa hadduu weysaysanayo akhada kafa min maain gacan sacabku biyaha ku qaadi jiray faadkhala taxta xanakihi xanaga lafta garka hoosteeda kusaa u gelin jiray fakhallala bihi lixyatahu garkuus marka saa gudaha u gelgelin jiray gacanta marka saa inaad samayso wuxuu dhihi jiray hakadaa amaranii rabbii caza wajal saasaa ilaahay amray hal markii marna waa qariina in korka laga masixi kara tilmaantay sidan in la sameeyana waa daliil sunna inay tahay waxaa toddobaad oo sunnaa watakhliilu asaabici lyadayni waarijlayni in faraha la gelgeliyo lugaha iyo gacmaha farahooda waxa u dhexeeya in la gelgeliyo waa haddii iyadoon la gelin biyuhu gaadhayaan laakiin haddayna biyuhu gaadhayn hilib iyo wax jira darteed inaad gelisa maana taa waa waajib waayo biyihii gaadhsiintooda lagaa rabaa xadiidkii abu daawuud iyo tirmidi ee saxiix ahaa ee laqiit ibni sabireen hadday soo tilmaanay baa wuxuu ahaa wuxuu rasuulku ilaahay waxaan idhi wuri akhbirnii cani lwuduui waysada bal wax iga sheeg markaasuu wuxuu yihi asbiqi lwuduua waysada kaamilyan wakhallil bayna alasaabici farada dhexoodana gelgeli wa baaliq fil istinshaaqi kuwa sanka lagu jiidayana ku xeel dheerow ilaa an takuuna saa'iman inaad sooman tahay maanim xalu shaahidku wakhallil bayna alasaabici weeye gelgeli faraha dhexdooda asaabicna kuwa lugaya kuwa gacmahaba waa la yidhaahdaa alasaabic haddii la yidhina oo alif iyo laam la geliyeyna waa siiqatu cumuumin weeye oo waa ismu jinsi al ay gashay oo min siiqi lcumuumi mucarafi bialla weeyo kullu lasaabic bay geli asaabicdu marka maxaa noqon luga iyo gacmo intaba sideed wa taqdiimu lyumna midigta in la hormariyo calal yusraa bixi lagu horeysiyo oo lugaha iyo gacmaha markaad dhaqayso
labadaba midigta aada horeysiiso iyadana adilo badan baa loo deliishadayo cumuuma nabigu horta midigta in la horeysii jeclaan jiray bay xadiidka caaisha waxay tiri nabigu kaana yucjibuhu tayamumu fii tanaculihi watarajulihi watahuurihi wafii shanihi kullihi marka nabigu midigta inuu horeysiyuu jeclaan jiray markuu kaba xiranayo markuu shanlaysanayo markuu dahaaro qaadanayo iyo mar kasta wuxuu samaynayaba min baab اlkaraamati wاlbiri wاlإxsaani ah طayib waxaa kaloo bukhaari iyo غayrkii wariyeen xadiidkii cabdاllaahi بni cabaas oo nabiga weysadiisii uu tilmaamay nabiga weysadii sal slam uu tilmaamay بن cabaas radi اllahu canhu وarضaahu owlahi biyuu soo qaatay nabigu markaasuu midigta dhaqay kadibna biyuu soo qaatay markaasuu biixda ku dhaqay ficilkii nabiga isuu jeclaan jiray baad halkaa ka gagratay lugahana sidoo kale ibn cabaas u tilaa midigta inuu horeysiyey arrinka sagaalaad ee tobankii ka mid a waaltahaaratu inaad tahaaro qaadataa sunna ah halaaan halaaan saddex saddex jeer wejiga saddex dhaqdo gacmaha saddex saddex dhaqdo lugaha saddex dhaqdo madaxana saddex saddex marisay yidhaahdeen walidaalika nabiga ka sugan tahay cusmaan radia allahu canhu waardaahu inuu yidhi alaa uriikum wuduua rasuuli illahi sal slam waryaadahee ma idin tusaa sidii nabigu u weysaysan jiray haa baa la yidhi uma tawadaa halaaan halaaan saddex saddex jeer buu xubnihi wuxuu lafdigaa saddex saddex ah riwaayada qaarkood le tawadaa rasuulullaahi halaaan halaaan riwaayaadka weysadii xubnaheedii ma kala qaadinaysa uma aragtid tan iyo madaxu baa ku jiraa haddaadna tiraadaan madaxa waa laga soo reebina riwaayaad abu daawuud iyo keyrkood wariyeen oo waxaan haynaa culimo badani saxiixiyeen wamasaxa bira'sihi halaaan ah idinka agtiina hadday riwaayada shaad ama daciif ka noqotayna annaga iyo culimo badan oo muxadisiina agtayada way ka asaxday saa darteesu dhadhi culimo badan baa ka doodayo riwaayaadka way duudubeen wa halaaan halaaan weysadii badankeed baa loo jiraaba yidhaahdeen waxaa uu daliila riwaayaadka faahfaahiyey oo dhan wamasaxa bira'sihi ama wamasaxa bira'sihi waaxidatan ama maratan waaxidatan bay sheegeen xubnihii kaloo wadaa saddex saddexa uu nabi cumada hal mar madaxa masax jiray bay yidhahdeen waxaa kaloo sunna ah waalmuwaalaatu in la xiriiriyo weysadii oo aanay muwaalaadka xaddiisu tahay inaanay kala ingegin labada xubin ee isdaba socota oo weysadii wejiga markaad dhaqdo aad ma gacmihii dhaqdo wejigoon ingegin ood madaxii masaxda gacmahoon ingegin ood luguhii dhaqdo madaxoon qallalin taasaa waxaa la yidhaahdaa walmuwaalaatu xiriirin weysadii la xiriiriyey waxay yidhaahdeen istixbaabkeedu waa ficilkii nabigaasaa samayn jiray sala allahu calayhi wasalam ama inayna waajib ahayn ficilka mujaradka ee keligiihi waajibba ma ku tusaba inay mashruuciyiyo sunnuu ku tusaa laakiin idinku haddaad leedihiin sidii maalikiyada qaar ka midihiyo culimada qaarkood qabeen ficilku wujuub buu ku tusaa haddaanagu idin lama qabnay bay yidhaahdeen haddaad sidii saaxiibu maraaqi sucuud ahaysaan wakullu maa fiihi sifatu tujhalu falilwujuubi fi lasaxi yujcal waajib baa laga soo qaadi annaga markaa daciif baan u naqaana qaacidaa ma qabnee istixbaab iyo mashruuciya inuu faaideeyaan qabnaa waxaan haynana waa ficil haddaba baabu sunanka igu dar meel lagaaday wuxuu ka tegay oon ku daraynaa sunanulwuduu midka iyo tobnaad waxaa weeye sunnada la tahay in la akhriyo markii weysada la dhammeeyo أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رواية صحيح سنة ورواية لكوا صحيح اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين انت سنة ويسوغ انت وحي كسي بضل انت انقران ايو ما سحن وما سغن سنة وسنة وراكسن waxaa kaloo haboon bihadii lmunaasaba inaan sheego laba masalo masalada koowaadi waxaa jira wax la yidhahdaa bidacu lwuduu weysada bidcooyin dadku ay sameeyaan bismi illaahi wixii ka dambeeya ka horeeya ducadan hadda aan sheegna marka la dhammeeyo weysada marka la bilaabayo bismi illaahi baa la dhihi
markii la dhammeeyana ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu ducadana la akriyo. inta udhaxaysa waxaa la akriyo oo dhan baail beena wey allahuma bayid wajhii yowma tabyadu wujuuhu watasadu wujuuh, ilaah wejigayga cadeema, waxba kama jira, baail bidca dembiya wey ducayso mar kale, laakiin halkan inaad dikri uga dhigto baail wey. gacanta midig markuu dhaqaya inuu yidhaahdo allaahuma acinii kitaabii can yamiinii, ilaah kitaabkay qiyaamii kiyaasi, waxba kama jira, baail wey. ducooyinkaasoo dhan buu imaamu nawawi fii matni lminhaaj markuu ka hadlayay wuxuu yidhi markuu weysada dhammeeyey, waxadaftu ducaa alacdaa'i, xubnaha marka la dhaqaya ducooyinka la akriyo oo dhan kitaabka waan ka tuuray, id laa asla lahaa, maxaa yeelay wax sal iyo raatoona ma laha. marka wadadii shaaficiyadeed qayb badan baa laga keri laayay. war maxaa kugu nabay? waaka imaamkii nawowi ahaa minhaajka kuleh laa asla lahaa, sal iyo raatoon iyo meel loo saaro la cuskiyo ma leh, axaadiisto dhanna waa been. mas'alada labaad, markii weysada ducadeedan la aqrinayo inta dambe lagu taray wajcalnii min cibaadika asaalixiina, wajcalnii min cibaadika asaalixiina iyo adkaartaa kale badan intaan ogahay waxba kama asixin, sunnada inta sugan ha lagu ekaado, intaasunahan iska ilaaliya. faslun ay filistinjaai wey, sida loo istijaysta bilmaai, biyo loogu istijaysto, iyo bigayri ilmaai, waxaan biyo ahayn labadaba. qaybtan horaan ka aqriyi doonaa fasalkan, caawa haddii aynu ka gaari weyna dhammaantii. walistinjaau, istinjaysigu waajibun, waa waajib, min albawli, in laga istijaysta kaadida, iyo walqaayiqi, saxarada, labadaba in laga istijaysto waa waajib. in laga istijaysto waajibnimadooda waa xadiidkiibaa daliil u ah, bukhaari iyo muslim ba ku yiilay, ee nabigu calayhi salaam labada qabri uu soo maray, xadiidkii ibni cabaas weeye, laba qabri oo cusub buu soo maray, wuxuu yidhi innahumaa layucadabaani, labadan qof ee qubuurtan ku jirta waa la cadaabayaa, wamaa yucadabaani fii kabiirin, wax weynna looma cadaabayo, amaa axaduhumaa, waxay weyn tahay inay iska ilaaliyaan oo aynan iska ilaalin karin oo aynan ka toobad keeni karin haddana looma cadaabayo, way fudaydsadeen, amaa axaduhumaa, midkoodii, fakaana laa yastatiru min albawli, markuu kaa tagay kaadi iskama ilaalin jiray. riwaayadka qaarkood laa yastanzihu min albawli, waa mal aakharu kan kale ee nin dhiblow ahaayo, fakaana yamshii binamiimati, dadku isku dirdiri jiray, markale u kala qaadi jiray, oo isagu waxaaba ku dhacayba laa yadkhulu ljannata qataatun, sidii xadiika abi saciid khudri ee bukhaari iyo keyrkii wariyey, diraadiraa iyo namiim, namiim janno ma galo. haddaba ninka maxalushaahidku waxaa weeye amaa axaduhumaa fakaana laa yastatiru min albawli. halkaa waxaad ka garatay in kaadidii laga istijaysanayo oo in la iska dhaqa ay tahay, sidu waa iska dhaqitaankii soo maaha, kaadidiisha taabashadeedaba cadaabulqabri haddii lagu mudanayo xaaraan la galay wey, oo maxaa la samayn, waa in layska dhaqaa. saa darteed bannaanka intuu socdo meel isaga kaaja haddana iska sii soconaya, warkaa islaamnimadu wax socon maaha. saa darteed annagu waagii hore waxaan u naqiinay ninka gaalkiihi taagnida ku kaajaa, waan u naqiinay taagnida ku kaajaana waxaa looga jeeday nin iska tiritaan iyo iska dhaqitaan, kansha iyo waqti u hayaba ma ahaba, taagnidu saa u kaajaa wuu iska sii socdaa. marka gaalanka marka qaad waxaa dhihi jiray kaalin iskama dhaqo, waagii dambana iska dhaqitaankii waaba laysku caayay. waxaa la dhihi jiray nina layaroo weysaysan waxay isdhaqdhaqa baa la dhihi jiray, soo maya sumida soo gaaray raggii intiina badan dhalinyaro yararkaa maana waxaan soo gaarnay ninka dhalinyaradee weysaysanay isagoo lagu caayo, war waxay isqooqooyeen biyuhu dabada jilciyeen la yidhaahdo, oo nin dhalinyaro tukadaba ceeb tahay. maantana warkaa ninkaan tukanin baa ceeba, diinta kor bay u socotaay, insha allahu tacaala waa gaari doonaa. walafdalu, sidaa raajih fadliga badan
ayastanjiya marka hore waa inuu ku isjeysto bilaxjaar horta dhagaxan iyo wax kaloo lamidoo lagu tirtiro waa inuu isaga tiro kow uma yutbicahaa uu raaciya bilmaay kadibna biyo uu ka dabageeyo arrintan xadiid iyo nas kuma asixin xadiidkay fuqahaadu u daliishadeenna waa daciife qisadii ahlu qubaa in ilaahay markuu yidhi fiihi rijaalun yuxibuuna an yatatahharuu wallaahu yuxibu lmutahiriina intii loo yimin la yidhi ilaahay waa idin ammaanay tahaaruu idinku ammaanay maxaad samaysaan qisada ah inay yidhaahdeen annagu dhagax baan isaga tirraa kadibna biyaan raacinaa ma asixin inaan waa istijeysanaa yidhaahdeen baa sugano asaxday marka maxaa loo deliishan karaa waxaa loo deliishan karaa daliil naqli a ma ahee waa daliil nadari a wey waxay yidhaahdeen fuqahadani markaad istijeysanayso gacan baad ku dhaqi gacantii hadhow markii saxaro lala galo markaad dhaqda kadib waxbaa ka sii uri waxay ka nadaafaddu ku fiican tahay ablaq fi nadaafati iyo gacantaada inaan wasakh iyo wax ku soo harin uraya waxay ku fiican tahay marka hore inaad tirto sababtoo gacantan waxaa laga rabaa riixdan inaad ka dhaqdo oo in laga raba riixdan inaan ka dhaqo urta ku soo hartay xaggee ka keenteen oo maydaan arag miyaa nabigana ka sugantay sal salam markuu isjeesinu kadib gacanta ciidda saa ugu xoqi jiray oo siduu macnaa booskii saabuuni ay ugu gasho saas darteed si ayna taasba u imanin hadhowna ur iyo riix kula socota u imanin oo aadan uga shakiyin gacantan saxaradii ka soo uraysa ma daahirsantay mise ma daahirsamin waxay leen nadarka saxiixa keenaya in saa la isugu dara inay fiicanta annagu ajirkaas eraday dhihi mayno laakina haada ablagu fi nadaafati waaxwatu fi tahaarati bay yidhahdeen ka soco wayajuusu waxaa bannaan an yaqtasira inuu ku gaabsado calaa almaai biyo keligood aw calaa halaaati axjaarin ama saddex dhagax ugu yaraan baa loo jeedaaye yunqii bihinna uu ku taahirinaya dhagaxantaas almaxalla booskii iyo biyahaba waxaa kaloo bannaan inaad biyo keliya meeshii aad ku nadiifinayso aad ku isjiisato waxaa labaadoo bannaan dhagxan saddexa ama saddex ugu yartahay daliilka marka la eego inaad ku gaabsato ood midkoodun isticmaasho adoo biyihii iyo wixii dhagxanta iyo wixii lamidka ah haystana hadba kaa doontaad isticmaali kartaa haddaad midkood ku gaabsanayana faidaa araada haddii uu doono aliqtisaara inuu gaabsado calaa axadihimaa midkood uu ku gaabsadana falmaau afdalu biyaha fadli badan maxaa yeelay gacantan dinbaa dib ugu nadiifine waxa meesha yaallana kasaxaraabdaa'im maehe kaadina way oli kartaaye meeshii wax ka yimaadeen nadaafadeeda biyaha u fiican haddii kale ood istijmaar samayso hadhow intaad kululaato dhidida meeshii wax kale waa ka iman karaa ka soo bixi karaa soo maaha baasha shiir iyo waxba yeelan kartaaye intaad dhididee iska ilaali waxaa laga fiican yahay marka halkan waxaa lagu cadeeyey labada kaad rabto inaad isticmaali karto kow inaa isku dartana ay ka u fiican tahay haddaad midkoodunka isticmaalaysana biyuhu fiican yihiin in la wada inahaasoo dhan adillo badan baa la hayaayo nabigu calayhi salatu wasalaam anas ibni maalik wuxuu ka wariyey oo bukhaari iyo muslim soo saareen inuu leeyahay aniga iyo nabigu markuu xaajadiisa aadayo wuxuu dhihi waan raaci jiray aniga wiil ilada aada biyihii weysadaan u qaadi jirnay iyo ul uu meel qotonsado markaasuu biyaha ku isjeysan jiray biyo lagu gaabsaday waad haysaa soomaha marka waxaa kaloo bukhaari ibni mascuud ka wariyey nabigu xaajo gudanayaan raacay markaasuu yidhi saddex dhagax ii keen markaasaan doonoo laba dhagax baan soo helay kii saddexaad baan daydeeyoon waayey diga xayawaan iyo xaar xayawaan oo meelaha yaalla birajiicin baan usoo qaaday markaan u keenay buu labadii dhagax iga qaatay tan kalena waradii dhaafi buu yidhi fainaa risun oo dhagaxii keen taasina dhagaxin lagu gaabsan karo baa sugnaatay dhagaxa saddex maxaa looga dhigay xadiidkii salmaan alfaarisi miyaadan xasuusanin ee muslim wariyey ee lagu yidhi laqad callamakum nabiyukum kulla shayin xataa alkhiraa nin ciyaarayo diinteenu caayo raba
baa hadalku yihi wuxuu nebigiinnu wax kasta waa idin baray xataa sidaa loo saxaro saxaradu idin baray. intii diin dadka la baray saxaro inaad soo qaado waa hadal dalab lehe, laakiin ninkii hadal dalab la sheega waxaa la yidhaahdaa ninkii xanaaqa inaadan uba caroonin baa lagaga adkaadaa soo maaha. Salmaan halkiisii buu ka sii watay ajal buu yidhi, nabigu waana baray oo wuxuuna faray weliba markaanu isjeenaynsaxaro intaan gudanaa isjeenayno allaa nastanjiya biaqala min halaaati axjaarin, saddex dhagax ka yar inaana ku isesuba xataa naamray buri taana waa kugu dari si kale u gediyo diinta xataa sidii xaajada loo gudan lahaa dadka bartay inayna ummadda dhan wixii lagu hagi lahaay ay ku kala socon lahayd aynan barin meesha kuwa jirta weye diinta waa kaamil. taana halka saddexda dhagax baynu ka qaadanay. caaishana wuxuu abuu daawuud ka wariyay xadiis saxiixoho uu nabigu leeyahay qofkiin hadduu soo xaajo gudanayo duurka u baxayo saddex dhagax ha qaato yastatiibu bihinna isku nadiifinayo fainahaa tujziu canhu way ka gudaysaa way kaga filan tahay. inay biyuhu fadli badan yihiin mid haddii lagu gaabsada maxaa uu daliil ah xadiidkii abu daawuud iyo tirmidi iyo ibni maajah dheh iyo abi hurayra qisadii ahlu qubaa fiihi rijaalun yuxibuuna an yatatahharuu wallaahu yuxibu lmutahiriina buu wuxuu yidhi kaanuu yastanjuuna bilmaai fanazalat fiihim haadihi laaya, biyay ku wastijaysan jireenoo tanaa ku soo degtay. marka aayaddan in la tafdiiliyey waa ka qaadatay. intaa kadib dhagxantu dhagax keliya looma jeedo, wamaa fii macnaahu, wixii macnaha dhagaxa leh oo dhan, wixii macnaha dhagaxa leh oo dhan maxaa looga jeedaa? wixii saddex sifa laga helay wey. kow, an yakuuna daahiran, isagu waa inuu daahir yahay, ilaa waxaynu daahiriyaa laga rabaay. ithnayn, laba, an yakuuna qaalican, wixii wax qaadaya waa inuu yahay, ee wax muraayad iyo sibsibaho markaad ku tirtiraada meeshii uu kusii malaasaya waa inuusan ahayn. haddii wax sibsiba aad qaadato oo wixii meeshii dhagaxun uu ka qaadaa la rabay oo bannaanka loo tuuree iyadii unuu kusii sallaxo meesha laba daahirinine nijaasadii baa la simay. ka saddexaad, allaa yakuuna muxtaraman, waa inuusan shay muxtarama ahayno cuntadii la cunayey anuu sabuulkii gelaydan soo qaadanon isaga tiri lama ogola. cunto la cunayay iyo shalaftiisoo lama dhihin ka daaya. fainahaa tacaamu ikhwaanikum min aljinni, jinka cuntadiisa ha nijaaseen haddii lagu yidhi basharkiina iyo cuntadoodiina oo min baabi awlaa sow maaha. shaygu waa inuusan shay muxtarama ahayn. saddexdaa waa in laga helaa markaad xaajada gudanaysana waxyaabaha xaraamka ah oo aan kuu bannaanayn. wayajtanibu, waxa uu ka fogaanayaa istiqbaala alqiblati, qiblada in loo jeedsaduu ka fogaanayaa, wastidbaalahaa inuu dhabarka u duwana ka ilaalinayaa, fi saxraa'i, meel bannaana hadduu ku xaajo gudanayo. haddaad kaadiya saxara u la aado ood gudanaysa laba mid baa tahay, inaad qolyahan magaalada jooga tahaye musqulahan gidaarada isku dhegana ku dhex jira. kow, adi warkaa waa la gartayo bari iyo galbeed wuxuu ku yidhi meeshaa rabto ujeedso iyo waqooyi iyo koonfur. qolada bannaanka ku xaaja gudanaya ma meel geed iyo gidaar iyo dhis la hoosgal oo wax kula dhowaa, markaa iyadana meeshaa rabta ula jeesa meeshaa rabtana dhabarka u dug, mise meel bannaan la fariisay. bannaan in lala fariista way dhici, maxaa dhici kara? waxaa laga yaabaa xilli habeena inay tahayoo godadka iyo geedahaba uu ka cararayo halkaa bannaanka uu kala fogaanayo. waxaa dhici karta tuuge iyo inuu wax ka baqay iyo waraabi iyo waxo ama geedka lagugu soo gabadaa uu leeyahay baa dhici karta. haddaba meel bannaana haddaad la fariisato oo geedkii waxaa kuugu sokeeyaay saddex dhudhun uu kuu jiro oo saddex dhudhunay in misaad u dhigantaan, waxay yidhaahdeen saddexda dhudhun 144 centimeter bay qaarkood yidhaahdeen, laakiin saddex dhudhun iska dheh, wax saddex dhudhun ka badan uu kuu jiro
saxraa baad joogtaa, lama ogolo inaad qiblada xaggeedana u jeedsato qibladana dhabarka u duudo. ixtiraaman lilqiblati waalkacbati wey, ee kacbada adiga si aad u ixtiraamayso qolayba iyadu lugaha ka dhunkataa ee dul dhawaaftaa ay soo mogi, qolayba iyadu soo raadisaa oo iyadu ay dawaaftaa. Weliba ma qasheen kacbadoo soo baxday oo nin dawaafaysa? Oo min karaamaatihi, kacbada intay maka ka soo tagto oy Soomaaliya ugu timaado bay dawaafi jirtay. Aniga ma dhihin abyaadda munaaqibka waxaa ka mid a kullu nnaasi yatuufu bilbeyti sabcan, qof kastabaad beytku toddoba soo dawaafaa. Wa ana albeytu taa'ifun bikhiyaam, anigana kacbada guryahay ku wareegaysata saay dawaafta. Kacbadu ixtiraam bay ka leedahay dadka muslimiinta hadday la joogaan iyo hadday ka maqan yihiinoo afdalu beytin wudica linnaasi wey, dhulkan beyt guri la keena kii ugu fadli badnaa wey. Oo maxaa uu daliila? Laba arrimood baan rabaa dhe marka inaad daliilka ii keento. In loo jeedsadiyo dhabarka in loo duwo ma bannaana, iyo waxaynan bannaanayn markii meel geedaha lagu dhex jiro. Labadaasii kala sheeg anaa kuu sheeg. Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen min xadiidi abi ayuuba radi allahu canhu wa ardaahu in nabigu sal allahu calayhi wasalama uu yidhi idaa ataytum lghaa'ita, haddaad saxara gudasho u timaadaan, falaa tastaqbilu lqiblata, qiblada ha u jeedsanina, walaa tastadbiruuha, dhabarkana ha u duwina, walaakin shariquu, bari u jeedsada, oo gharibuu ama galbeed u jeedsada. Taas waxay hadalka u yaallaa sida innaga dadkii ah ama sida nabigu ahaa calayhi salaam ah. Innagu hadda waxay nuu tukanaa waqooyi, bari iyo galbeed midna kaaba qiblo kaama jirto. Nabigana calayhi salaam madiina uu joogo, madiina waxaa loo soo tukadaa koonfur oo qiblada iyo kacbadu hadda waa inoo dhexaysaa. Iyagana bari iyo galbeed kacba kama jirto, laakiin dadka qiblada bari ka jira iyo kuwa galbeed ka jira maxaa la dhihi? Laa tastaqbilu lqiblata walaa tastadbiruha, walaakin shariqo gharibu ma suuragal maaha. Oo iyadiibaa bari ka jirta ama galbeed ka jirto mid hadba u jeedsan ama dhabarka u duwe, iyagu iyo waqooyi iyo koonfur mid u jeedsada waaye. Xadiidkaa horta waxaan kuugu cad wuxuu kuugu caddaatay qiblada loolama jeedsan karo, dhabarkan loolama duwi karo. Haddiisaa la yidhi lama kala qaadin xadiidkan haddaad dhismo ku jirto iyo dhul bannaan haddaad joogtee. Dhul bannaan markaad joogtee intee laga keenay? Bukhaari iyo Muslim baa wariyey min xadiidi ibni cumara radi allahu canhuma waardaahuma inuu leeyahay nabiga calayhi isalatu wasalaam xilli nabigu guryuu lahaa, nabiguna xafsata binti cumar oo cabdillaahi walaashii ah buu qabay. Maalin maalmaha ka mid a unbaan si alla guriga xabsee walaashii korkiisi iska fulay buu ilaahay meesha waxbuu ka wadaye. Ilaahay wuxuu itusoo ishaydu ku dhacday buu yidhi fara'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam yaqdi xaajatahu, meel musqula isagoo ku jiro xaajadiisa gudanaya, mustadbira alqiblati mustaqbila shaam, shaamna u jeeda dhinaca waqooyi dhinaca koonfurood oo qibladu ka jirtayna dhabarka u duway. Haddana isagaa ina lahaa walaa tastadbiruuha, sooma isagoo dhabarka u duway baa arkoo meel musqula ku jira oo meel sidee uu ku tukanayay meel dhismaloo musqulu ku jiray. Haa, hauna jeedsanin oo dhabarka u duwin? Haa, taana ha u duwina dheh, tanna markii meel dhismaa lagu jira dhibmale dheh. Saa isugu geeya xaadiinta inta iska hor iman lahay. Horta saasaan u kala qaadnay baa lagu yidhi labadaba daliilkoodi ho. Ma ujeedaa fuqahada shaaficiyada inaynu meel bannaan lafcatoodii ku haynay? Ninkii fiqiga iyo kutubta fiqiga moodayay meel bannaan laga soo ururiyey. Wayajtanibu, wuxuu ka dheeraanayaa oo kaleeta qofka xaajada gudanaya, albowla waalghaa'ita, inuu ku kaajo ama ku saxaroodo, fi lmaai raakidi, biyo fadhiya, biyaha socdee durduraya webigu, waxaad rabta samee, biyahaba qaadi oo la tegi. Laakiin biyo fadhiya oo dadku ka cabayaan, xooluhu ka cabayaan, inaad saxaro la dul istaagto ku dhaxaarto ama intaad kusoo qabayso dhaada ku dhexkaa ku kaadido, lama ogola iyadana, xaraam weeye. Oo iyada maxaa uu daliila? Xaaraantu waxaa la yidhi waa in daliil loo hayee. Imaamu Muslim bi gayrkiibaa min xadiidi Jaabir ka wariyey, nabigu calayhi salaam wuxuu yidhi annahu nahaa an yubaala fi lmaai raakidi, biyo fadhiya
in lagu kaajo waa diiday nabigu, waa xaaraantinimeeyey. saxaraduna maxaa loo diiday? oo biyihii kaadidii biyaha noqonaysay raacaysay, haddii la diiday saxaradan ka reehaabi doontana? waxay dhahay liannahaa aswow min baabi awlaa weeye, iyada naga daa. labadaasna saasaan u diidnay. biyaha socda waa baabkooda, laakiin biyaha haddaad iska qabaysanaysa xataa ha ku dhex kaajin, dadka ha ka wasakhayn oo jeermis iyo waxyaabaha ha kaga reebin, hadday yaryihiinna haba ka nijaasaynin. waxaa kalood ka dheeraan inaad ku kaadido wa taxta shajarati, geed hoosteed, almusmirati, ee miraha dhalinaysay, geed ka daadsadaan ama kii hore soo daatayba dhulka ay ka gurtaan, ha kaga kaajin, hana kaga hoos xaarin. oo maxaad daliilood u haysaan? waxaanu haynaa adiladu moogtahay sideedaba, aayad iyo xadiid keliya maahe, qiyaas saxiixaan u haynaa. qiyaaskiinnu muxuu yahay? waxaa soo socda hooska la harsado iyo jidadka la maro iyo biyaha laga cabo meelaha laga arooro inuu nas xaaraantinimeeyey ama qayb ka mid uu asaxay, qayb yaan asixinba. haddii la diiday hoos la harsado, hoos oo dhan lama diidine, hooskan la harsada maxaa loo diiday? dee ummaddii baa ku intifaacaysa, adna waad ka nijaasanaysaa, lacana ku lacana baad mudanaysaa. oo maxaa waddadan loo diiday? waddo kasta lama ahee, waddada irmaanee la maraa diiday, maxaa dhacay? dadkii baa ku intifaacaya. ee geedi midhaha lehe, midhaheedii lagu intifaacaya maxay kaga duwan tahay? qiyaasan cala dilli waariiqi, halkaasan saa u maray. waxaa qaacidadu ay noqon marka, meel kasta iyo wax kasta oy dadku ku intifaacaan oy dadkii faa'iido iyo manfaco ugu jirto, manfaco iyo faa'iido laga faa'iidaystana ah, meel duur cidlaa maaho, cidibada garay, inaad wixii dadkii ka wasakhayso oo markay soo istaagaan kaadi iyo xaar iyo saxaro nijaas kala doolatahay, arrintaa lama ogola wey. wa fi ariiqi wadilli, jidka la marana dadka ha kala fadhiisanin, wadilli hooska la harsadana dadkii soo kululaaday hooska markay yimaadeen, yashii oo la nijaaseeyey hadday yimaadaan, iyana xaaraan wey. oo iyaga daliil baan u haynaayo xadiidka abi hureyre muslim wariyey baa wuxuu ahaa inagu sal salam wuxuu yidhi ittaqu lacaanayni, labada lacnada ku kaga dhacda dadka iska ilaaliya. qaaluu wama lacanaani yaa rasuul allah, rasuulka ilahay labada lacnada dadka kaga dhacda waa kuwe? markaasu wuxuu yidhi alladii yatakhallaa, kuwa ku kortbaxa, fii ariiqi naasi, jidka dadku ay maraan, aw fii dillihim, ama hooska ay dadku harsadaan. jidadkay dadku marayeen iyo hoosaskay harsanayeen kuwa kaga xaaja gutee dibadbaxa ka dhigta waay. labadaa manfacay ahayde wixii lamidna oo qiyaasoon geedkii midhaha lahaa ka mid yahay. waxaa kaloon bannaanayn in xaajo gudasho lala aado, wasuqubi, godadka god duleela, inaad kaadiya saxaro la aado oon loo qodin iyada darteed, salkiisana aanu muuqan oo wax ku jira aan war loo haynin, iyana waa la diiday. oo maxaa loo diiday? laba arrimood baa loo diiday. kow weye, khalqi ku jira inaad dhibto waa laga yaabaa. waa midda labaade, adiga mas iyo wax ku jiray kaali intaad la dul istaagto iyo jiman deganaa inay kaa shaqeeyaan ay kugu soo boodaan baa dhici karta. daliil baan u haysanaa bay dhaheen. oo muxuu ahaa daliilku? xadiidkii cabdullaahi ibni sarjis ee abu daawuud wariyey baa nabigu nahaa an yubaala fil juxri, god in lagu kaajo nabigu waa diiday. riwaayada waxay ku dartay nin baa isdhaga tiray oo diidayo abeesa intay kaga soo booday qar ka siisay buu qalab yiriyo baktiyey xadiidku, laakiin waa daciif oo ma sugna. masalada likhawfi darari uun dhaho waxaad kala wadataa xaajada ka wagtaa, ama waxaa dad dhib ugu geysanayso khalqi ilaahay, ama adiguba laga yaaba dhib inuu kaasoo gaaray, isagala fogowdhi. walaa yatakallamu, ma hadlo, cala albowli, intuu kaadida u fadhiyo iyo walqaayati, saxarada inuu hadlo ma bannaana, oo iyadana waa xaaraan buu yidhi. intaad xaajo gudanayso sheekada jooji maalintii oo dhan iyo habeenkii oo dhan, hadalkiibuu ku deeqi waayey. hadda waxaad u iman qolyo musqulo ku jira, laba musqulo isku xigo, sheekaysada idinku maartay wadi, ama laba dibadbax sameeyo bannaanka way kaajayaan, haye hebelow waa la sheekaysanaya. warhaada intaad kaajaysaan ee saxaajada gudanaysaan u kaaniya. oo maxaa u daliila taxriimka? xadiis abi saciid alkhudri dheh oo nabi sa laa yakhruju rajulaani yadribaani alghaa'ita kaashifayni can cawratihima
يتحدثان لما قف انتي حاجة وبحان وي حاجة فلسطان ويقولوا الدبادو دي فيدان وعوروه ضبنايان هدنا مشي كيستان هديس السميان. فإن الله عز وجل يمقت على ذلك أرنت وأو عروضا تريد الواحد الصحيح السلموي شيخ ناصر با كتب تيسيه لكو ضعيفيي لكن أواخر الصحيحة وكغن نقضي وأسانيد عصب بيهلان نقل إلى الأبساق الحويلين وحطروضي سكوسو بوريي كتاب كيسة التنبيه الهاجد إلى ما وقع في كتب الأماجد إلى ما وقع في كتب الأماجد جزء أفراد طليعات وكما عاوية سائلة كدولي رقم كما حسوستواه رأي مدبسي ولا يستقبل أبتشيت سدو الشمس قرحة والقمر ضيحة ولا يستدبرهما قبل كانوا قدوه الحديث كيسو كيني شرقوا وغربوا بريا قلالك أرطاي بريا قلبات صادت أبا وحاكا دارتين كييري كرب وكاتشي علي هم حاكوا دع الدلع الوقت طعنا يقول حكاو تشيتن حكاو تشيتن حكاو تشيتن حكاو تشيتن زي الله ويانو بركة تاني واحد دليل أما لها إمام نوين في المجموع وحو كييري حديث كما رنتا لو دليل شدي باطل بكوي وحكم تشيري حديث كو سيد الصحيح مشهور كان استقبالك استقبالك حق قرح ذي ايو واحد ابا مالها. ولذلك الخطيب الشربيني مركو متنك ابو شجاع في الاقناع كشرح يحجري وهو هذا هو المعتمد وامدك قولك راجحة في مذهب الشافعية قرح ذا ان لا قابل نبرك اللودو ان كراهية هين ساس درت ابو شجاع مسألة ذاس ووجه ضعيفة في المذهب والدليل أو دورتي مسألة هكية يدينا مسألة شافعية معها أقوى وجودها ضعيف كامل كامل وحنكو قبل قبلين هنا مركة الحاجة القدين يسو أذكار بالغار ربا ما دام بسم الله هي الدعاء لو خطي ويسيد عن صومرني مكا سوري قلي سابا ما الحاجات كو قدتها الفريسان يسو بسم الله اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث ناتلال الخبائث حديث كان سنوحوها إذا دخل أحدكم الخلاء هدو قالوا فليقول اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث حديث صحيحين كاوي حديث سورة كاوي وحوت المامي ساقنا النبي يقول ستر ما بين أعين الجن جن وعورات بني آدم إذا دخل الخلاء أن يقول بسم الله إن لها تشك هي عورات آدمها بركة الحاتق وذلك ليس وحاك على قرية بس قراء قواته هذه كلمة. فإن الشيطان رواية باطل نامي يلعب بمقعب مع قاعد بني آدم ضبط عضوك عياري ضبط بسك القوانين وحكم الصمين دور هدوب هلك عياره يمادنا وحكم جاري دور الله أعلم مسقول يسوري بألقى الراعين مسؤولا مركة لنا وحيري النبي إن هذه الحشوش محتضرة مسقولها بيتشنك يا شيادين تكبوحان بسك القصد مركة كالصواب بحذات لما يساتنا وحاسنا إنا تراضو غفرانك إله ودن بالنافي محل ودن بالنافي غفرانك ورت إله استغفر الله إذا موحد مودي سنك إلا الدنباب كريين لده إيادا إله اللي وعابو ده صلاة دمك السلام عليكم لهذا سوء عبادة ما دمين استغفر الله استغفر الله استغفر الله سبحانه الصلاة بالدنب بأسوصة ميزة مايا استغفر الله لفت إلى عبادة هل كان غفرانك سيدي أوي وحن أصحي المركة مركة الدعاء غفرانك بهذا الحمد لله الذي أذهب عني الأذى وعافاني عما بقي إلهي بام مهضلة لبك الإسود نافي انت على شكوها ارتوحي عن عنين عبينا عافماتك إبسي أريك هو الدعاء صح وناكسا لكن دليل سوغان مره قوبتا لوتشي دي هل كهداد دائمتو دليل الآن هداد دائمتو واربا كادا وإيماني غفرانا كذا ام دائم دعوينك كلام يالاك ليس قد دعيسو أبو هكذا كدينينا والله أعلم وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد،
waxaan soo gaarnay fasalka muallifku raximah اllahu tacaala uu kaga hadlayo nawaaqid اlwuduu waxyaabaha weysada jebiya. Wuxuu yihi faslun, fasalkani wuxuu ku saabsan yahay macnaheedu fii nawaaqid اlwuduu, waxyaabaha weysada jebiya. Uu fasalkan uga hadli doonaa sida aragtida fuqahada shaaficiyadu ay ka qabaan, waladii yanqudu, midka jebiya, alwuduua weysada, sitatu ashyaaa, lix shay weeye, lix baa weysada jebisa. Lixdan weysada jebisa waxaa lagu dari doonaa inta qabayska waajibisana weysada way jebiyaan, haddase lixdan isagu kuma darin. Walidaalika fuqahadu qaarkood waxay yidhaahdaan markay nawaaqid alwuduu ka hadlayaan, wa kulamaa yuujibu alqusla, qaybah bay ku daraan wax kastoo qabays waajibiyaba iyana weysada waa jebiyaa. Halkan lixda uu sheegay wuxuu yidhi midka koowaadi, maa kharaja, wixii ka soo baxa, min assabiilayni, labada jid ee saxarada iyo kaadidu soo maraan, wixii ka soo baxo dhani weysada waa jebiyaan. Labadaa dariiq waxaa ka soo baxaayi haddii ay saxaro tahayna qur-aankaa sheegay oo la yidhi aw jaa axadu minkum min alghaa'iti, haddii qofkiin saxaro ka yimaada biyana aakhirka aydaan helin, fatayamamuu saciidan tayiban, waa in la gabagabaystaa ama la booraystaa. Haddii biyo la waayo suuli iyo musquli iyo saxarana laga yimid iyo dibadbixi. Haddii waxaa ka yimid ay tahay isla halka saxaradu ka timaada wax ka yimid oo neefi ay timaadana, waa xadiidka abi hureyra bukhaari iyo muslim wariyeeno, laa yaqbalu llahu salaata maxadikum idaa axdaha xataa yatawada, qofkiin weysadu hadday ka jabto xadad ka yimaado ilaa uu weystaysta salaad laga aqbali maayo nabigu sal lay wasalam. Abu hureyra raawi xadiidaha baa waa dambe la weydiiyo yihi mal xadathu, xadadkan muxuu yahay, oo xadadkan maxaa looga jeedaa xadiidku sheegay. Markaasuu waxau yidhi abu hureyra radi allahu canhu waardaa, xadadka wuxuu ku fasiray neefta gadaal ka timaada, ama ha noqoto mid urteeda un la uriyo, ama ha noqoto mid xataa shanqarkeeda iyo dhawaqeeda la maqlo. Markaasuu wuxuu yidhi fusaa'un aw duraatun, fusaa'unta neefta iyo hawada keliya la yidhaahdaa, duraatunna midka dhawaqa wadataa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo isla macnaha tilmaamaya xadiid kaloo abu hureyra leeyahay oo saxiixa ku yaalla, oo nabiga la weydiinayo calayhi salaatu wasalaam, qofkaya markuu salaada ku jiro calooshiisa dhaqaaq iyo waxbuu ka dareemaa, muxuu samaynayaa? Wuu shakiyaa weysadii inay ka jabtay oo ay naafiya wax ka timid, iyo in kale uu shakinayaa. Markaa waa kii yidhi salaadayaanu ka bixin xataa yasmaca sawtan aw yajida riixan, ilaa ama dhawaqeeda uu maqlo ama urteedu ay soo gaarto yaanu salaada ka bixin. Laakiin hadduu dhawaqeedii maqlo ama urtii soo gaadho hubsada inay hawada iyo neeftaasi timid, salaad weysadiisii iyo salaadiisiiba way burayaan. Hadduu waxa ka yimid qofka kaadi yahayna, dee kaadida xalayna waa soo maray, xadiidka baabulmasci cala alkhufayna waa inoogu iman doonaa in nabigu sala allahu calayhi wasalama uu leeyahay, uu nabigu leeyahay sal lay wasalam, qofku wuxuuna amray buu leeyahay haddii aanu safar nahay, anlaa nanzica khifaafana, qofkayaga inaanaan zuulin oonaan iska bixinin, min ghaa'itin wa bawlin wa nawmin, saddexdaa midna inaanaan u bixin. Nabiguna marar badan qadaaulxaaji ee kaadi inta u aado wuu weysaysan jiray sala allahu calayhi wali wasalam. Saddexdaasi waa saddex shay oo dabiici uga soo baxa. Waxaa kaloo maa kharaja min asabiileyni soo gelaya qaybo ka mida waxyaabaha alghuslu waajibiya oo cumuumka soo gelaya, waxaa ka mida kalxaydi, dhiiggii caadada ahaa inuu weysadii jebiyo, waxaa kaloo ka mida kannifaasi, dhiiggii dhalmadu inuu weysada jebiyo, waxaa kaloo ka mida kalmadyi,
biyahan markii dareenka shahwadu qofku qaaday yimaadee ixdareelada la yidhaahdo nabigu calayhi salaam markii cali ni dadka usoo diray riwaayaadka waa miqdaad bin aswad ha yidhaahdaan ama camaar ibni yaasir ha yidhaahdaan ama kayrkoode waa kii nabigu calayhi salaam yidhi yataghsilu dakarahu ama madaakirahu wayatawada weysaysanayaa. waxaa la xukumay leeyihin culimmo badani wadyigaa lamid a markii wax culus la qaaday iyo xilliga kaadida gadaasheed iyo yimaadaa ka mid a. haddaba waxyaabaha kharuuj alkhaarij min asabiilayn ahay intaa haddii la yidhaahdo la garay qayb la isku khilaafay baa jira, laakiin fuqahada shaaficiyada naaqidi wuduu aan ugu ta aan uga mid ahayn, laakiin haddana yaanay weysada jibinin ee weysadu wax macno leh aanay taraynin ka khuruuji lmaniyi biyaha shahwada cinda jamhuuri ahli lcilmi weysaday jebiyaan oo marba xadadkii asqarka ahaa weeye weysade kii weynaa hadday waajibiyeen ka yarna waa min baabi awlaa waaba kasii mudan yahay yidhaahdeen. laakiin fuqahada shaaficiyadu waxay yidhaahdeen biyaha shahwadu inay soo baxaan min nawaaqidilwuduu'i ka mid maaha. laakiin weysadaa qur-aanna kuma aqriyi kartid, salaadna kuma tukan kartid, keliya waxay ku anfacaysaa bay yidhaahdeen marka qabays waajiba la qabaysanayo weysaa sunno ahayd in la weysaysto, ama qofka isagoo janaabo qaba inuu weysaystaa sunno ahayd hadduu seexanayo ama uu cunto cunayo. qaysu weysooyinkii nooca ahaa bay booskooda iyo maqaamkooda ku geliyo faa'iida way yidhaahdeen. nooca labaadi ee lixdaa ka midii waa nawmu hurdada weeye, inuu qofku seexdo calaa khayri hay-ati lmutamakini, ninka salka si fiican dhulka ugu haya qaabka ugu haya qaab aan ahayn qofkii u seexda. taagni baad ku seexatay, jiif baad u seexatay, dhabardhabar baad u tiirsatay, sujuud baad ku seexatay, waxay leeyihin intaba weysadu way kaa jeeban haddaad seexato. laakiin haddii aad adoo salka si fiican dhulka ugu haya aad seexato oodan dhinacna u leexanin meeshuna aanay kala koraynin aada salka ku haysaayey, salku hayntaasi waxbay xari u tahay celine weysadii kaa jabi mayso. masalan waxay ku salaysan tahay sideedaba xaaladaha shardi ha laga dhiga qaarkoodee hurdadu weysada way jebisaa. xadiidka abu hurairata ibnu shucban soo sheegnayna culimmada qaar baa u deliishaday walaakin min ghaa'itin wa bawlin wa nawmin, hurdadii soo saxaradii iyo waxay dhahdeen kaadidii lama raacinin qariino iyo calaamad bay u tahay inay weysadii jebinaysa hurdadu, say labadanba u jebiyeen. waxay yidhaahdeen walow dilaaladaasi nooca dilaalatu liqtiraanka way xiriireen keliya la yidhaahdo oo ay daciif tahay asal ahaan, laakiin maanta xadiidkan daciif ma aha, waxaana ku tusay inayna daciif ahayn adilo kalaanu hayna. adilada kalaanu hayna waxaa ka mid a xadiidka cali bni abi aalib radi allahu canhu waardaahu uu nabigu lahaa sal lay wasalam alcaynu waa sidee xaaji telefoonada naga daayo alcaynu ishu ama alcaynaani labada indhoodi wikaau sahi dabada xariggeeda wey, indhahaaga intaad soo jeedo baad dabadaada ka warqabtaa waxa ka yimaada. faidaa naamat alcaynaani, labada indhood hadday seexdaan intalaqa alwikaau, xariggii waa furmayaa ama istalaqa alwikaau, xariggii waa furmayaa. riwaayadka qaarkood waxay leeyihiin alcaynaani wikaau sahi faman naama falyatawada, qofkii si fiican u seexdaay ha weysaysto. halkaa waxaa laga gartay weysadu madinatu naaqidi lwuduu'i weeye, waxaa aada loogu badinayaa inay kaa yimaadaan atasarufaat aadan war u hayn waxaad samaysay. nabigu saa darteed calayhi salaam mar kastoo uu seexdo waa ka marka uu soo kaco weysaysan jiray. waxaa kaloo loo deliishaday bay yidhaahdeen soomaynaan soo marin qofku haddii uu seexdo oo uu soo tooso yaan weelka gacmaha gelin ilaa saddex jeer uu dhaqo, cilla uu raaciyo xadiidku ay fainahu laa yadri ayna baatad yaduhu, gacantiisu meelay jirta waruma hayo. saa darteed inta aad soo jeedo ina fikaati mid iyo wax weyse kaa jabiya waad ka warqabi kartaa. laakiin haddii indhihii ay seexdaan ood indhahaas u qabato ood seexato
xariggii iyo waardiyihii waa furmay, waxna kama ogaan kartido waxaa aada u dhacday inay weysadu jabto. Saa darteed madinadii looga lagu qiyaasayey baa meeshii xaqiiqadoo kale laga dhigay. Walidaalika soomaalida waa ka yidhaahdaan, mise carabta waxay isyihi ma kala garanayeen, dad soo jeedana lama dhex seexdo, dad hurdana lagama soo dhex jeedo. Dadku hadday wada hurdaan ood keligaa soo jeedo, wax badanoo ceebaad la kulmi. Haddaad meel la soo jeedo dadku soo wada jeedaan keligaa ku seexatana, haddee xaaladaadu waxay noqon doonto allahu aclam. saas darteed idaa naamat ilcaynaani istatraqa alwikaa wey, intaa horta waxaa laga gartay hurdadu weysada way jebisaa. maxay u soo reebeen fuqahada shaaficiyadu hay-atu lmutamakin, ninka salka si fiican dhulka ugu haya, waxay yidhahdeen horta waa caamil kaal wax kaalmaynaya in si fiican marka dabada dhulka ugu haysa meeshuna siman tahay ay xirnaato si fududoodan ogeynaa wax u soo bixin. intaa waxaa noo dheer bay yidhaahdeen laba xadiid bay daliishadeen oo midna saxiix yahay midna daciif yahay. xadiidka saxiixaan horeysay waa xadiidu anas ibni maalik oo muslim iyo kayrkii wariyeen, wuxuu leeyahay ibni anas radi allahu canhu kaana asxaabu rasuuli illahi sal wasalam, nabiga saxaabadiisu waxay ahaan jireen yantadiruuna alcishaa alaakhira, cishaha dambe maqribka mehe salaada cishaha ayay sugi jireen. waxaa dhici jirtay maanta oo dhan dadka waa xamaalayeen, weliba shaqo adag baa laga shaqaynayay, beeraa laga shaqaynayay, xoolaa laga shaqaynayay, maanta oo dhan guryihii waxbaa laga shaqa la ordayay. goortii salaada cishaha fadhi la fadhiistay maqribka intii la tukada hal eer suga la yidhaahdo ama cishuhuba yardaahoo nabigu soo yardaaha sala alayh wasalam, dee qaar dadkii way luloonayaan ilaa maalmaha qaarkood markuu nabigu xogay daahay cumar ugu yimid rasuulka ilaahi naama nisaa wasibyaan, haweenkii caruurtii waa sexsexdeen. waxay sidaas tahay dadkii markay sugayaan haddaba waa la daalan yahay. wuxuu yidhi marka anas xataa takfiqa ru-uusuhum, ilaa madaxoodu uu hoos u soo laabto, dee qofkii fadhiyay ee seexday madaxiisu wuu laabmayaa. uma yusalluuna walaa yatawadawuuna, way tukan jireen weysana ma aadi jirin. riwaayada tirmidi ee saxiixa iyadana waxay leedahay laqad ra'aytu asxaaba rasuuli illaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, waxaan arkay saxaabadii nebi muxamed baan arkay yuuqaduuna lissalaati, salaada loo kaakicinayo loo toosinayo, fadhigii bay ku seexdeen oo waa foorsadeen. xataa la asmacu liaxadihim, waxaa dhici jirtay mid iyaga ka mid ee qaar ka mida inaan maqlo khatiitan, isagoo khuurinayaba. nin khuuriye waa nin si fiican u seexday soo maaha, dee fadhiga ku seexdaan oo madaxoodu hoosu laablaabtamo baa khuuradooda qaarkood maqli jiray. uma yaquumuuna fayusalluuna walaa yatawadauun, way waystaagi jireen oo way tukan jireen mana waysiisan jireen. xadiidkaasaa waxaa lagu fasiray riwaayaadka marka laysu geeyo dadkani salkay dhulka ku hayeen. walidaalika ba wuxuu leeyahay alxaafid alimaam alxaafid cabdillaahi mubaarak raximahu llahu tacaala, haada cindana wahum juluusun, arintaasi agtayada waxay ka dhigan tahay way fadhfadhiyeen. riwaayada halaaba cadday soo maaha, takfiqa ru-uusu, madaxun baa foorarsadaye iyagana way fadhfadhiyeen. haddaba xadiidkan iyo kii hore hurdadu weysada way jabisaa lahaa hal la jamciya haddii la yidhaahdo, baa shaaficiyadi iyo fuqaha badan oo kalea waxay leeyihiin waxaa lagu jamcinayaa dadka way fadhfadhiyeen, salaadna way sugayeen, salkay si fiican dhulka ugu hayeen. saa darteed haddaad salka si fiican dhulka ugu hayso, ilaahu saa dooni baa u seexatid oo aada khuurisine weysadu kaa jabi mayso. xadiid kale ibnu cabaas bay ku xoogayeen oo daciifaho abu daawuud iyo keyrkii wariyeen, ugu leeyahay nabigaa yidhi innama alwuduu calaa man naama mutajican, weyse waxaa laga rabaayo keliya qofkay dhinac u seexda, qofkay dhinac u seexda, qofkay dhinac u seexda ayaa laga rabaa inuu weysaysto. halka waxaa laga fahmay qofkii aan dhinac u seexanin weyse lagama raba isaga. isugu celceliyo masalada waxa loo daliishaday waa halkaas. waxa saddexaad ee weysada jebiya waa zawaalu lcaqli, caqligii inuu zuulo, bisukrin waali,
maandooriyu cabay qofkii aw maradin ama jiraya junuun waali ah ama qofkii waa jiraday oo waa waashay ama maandooriyuu cunay ama cabay markaasee caqligiisii baa tegayoo uu isku dhex yaacay qofkii sidaa noqdana weysadiisii way jabi waxay dhaheen wama daliilu waxaa la yidhi qiyaasan cala annawmi hurdadani soo laguma dhihin hadday indhuhu seexdaan istatlaqa alwikaau taa waxaa ka dhalatay de wax dhacayba war uma haysido waxba kama warqabtid nin waalanna waxba ma kala oga labada goor midna soo jeed baa caqligii ku tegay midna hurduu caqligii ku tegay iyo kala garashadii labadaba waxaa mideeya inuusan qofku midnaba wax kala garanayn oo zawaalulcaqli ku dhacay haddii mid nas loo hayo ta kalena bijaamici alcillati baa looga qiyaasan bay yidhahdeen waxaa afreeya walamsu rajuli nin inuu taabto almar'ata alajnabiyata haween ajnabi kahoo xarig u qabto uu geyo min ghayri xaa'ilin iyadoon wax u dhexeeyo mara iyo wax u dhexeeya ay jirin ama kas ha u taabto ama kama ha u taabto ama iyadu ha taabato ama isagu ha taabto ama ha yaraado ama ha laawaaweynaado halka shaaficiyadu waxay kala qaadeen labo almar'a alajnabiya iyo walmar maxram maxramkaagii maxaarimtaadii aan guursan karin xarigna liajli almaxramiya aanu kugu qabanin hooyada iyo ayeyada gabadhaadii iyo waxay dhashay walaalaha eedooyinka habaryaraha kuwaasoo dhan weyse kaama jebiyaan laakiin xaaskaagu imraa ajnabiya wey waa waqabtaa xarig baa kuu qabtay soo maaha xariggan baa idin kulmiyeye waa imraa ajnabiya oo berri hadduu xarigga xiriirkiina talaaq iyo wax ku yimaado iyadana waa inay kaa iska asturtaa waana imraa ajnabiya oo khalwadiya ma banaan soo maaha innamaa yasixu zawaaju min alajnabiyati hooyada markii la guursaday reerkii ka mid ma noqonin miyaa reerka waxaa weeye sibay uga mid tahay laakiin maxram maaha haweenka maxaarimtaada saa darteed wuxuu yidhi weysada ma jabiyaan masaladani waa laba qaybood qaybi waxaa weeye taabashada dumarku weysada way jabisaa masalada labaadna waa qofta maxramkiihi weysada kaama jabiso waa laga soo reebay masalada hore dumarku weysaday inay jabiyaan taabashadooda fuqahada shaaficiyadu waxay u deliishadeen qowluhu tacaala low jaa axadu minkum min alghaa'iti aw laamastum nisaa ama haweenkii aad taabataan waxay yidhaahdeen taabashadana taabashada gacantaa looga jeedaa taabasho gacan in taabasho la yidhaahdana qur-aankaaba sheegay walow nazalnaa calayka kitaaban fii qirtaasin maxaa ku xiga falamasuuhu ay ku taabtaan biaydiihim gacmahooda saa darteed aayaddaa caddaysa bay dhaheen masul mar'ati iyo lamsul mar'ati haween la taabtay inay kaa jabinaysa weysada aayaddaa sheegtay yidhahdeen culimmada in badan oo ka midihi ninba si ugu diidaba fuqahada shaaficiyada mas'aladan waa lagu diiday aayaddan ha laysku qabsadee culimmada kale waxay yidhaahdeen saddex xadiid oo waxaan haynaa haweenka la taabashada taabashadu inayna weysada jabinaynin mas'aladani ma bannaan tahay taabashiya ma bannaana ma aha taabashadu kamaa bay noqon kartaa meel baad wax ka gadanaysay waxbaa lagu silguu dhiibayey baaqi baa laguu soo celinayay waa lagu taabtay bas baad fuulaysoo gacantiinaa isku dhacday dhakhtar buu ahaayoo waa lagu baadhayay ama adigaaba dhakhtar ahaayoo wiisitiyay dhiigiyo wax ka qaadayay siyaabo badan oo laga yaabo qofku inuusan dambaabin bay taabashadu ku iman kartaa si xaaraanay ku iman kartaayo intii ajnabigii gacanta la isgeliyaa weliba la isku ruuxi karaa taasi waa dembi laakiin taabasho kastoo xaaraana weyse miya jabisaa nijaasada saxarada inaad taabato waa xaaraan laakiin hadday dhacday inaad taabto weysada miga jebin maya haddaba xaaraantinimada iyo weyse way jebin iyo jebin mayso had iyo goor iskuma lamaana inay isu yimaadaanna waa dhici kartaa in wixii xaaraan uusan weyse jebinna waa dhici kartaa hilibka bakhtigu
waa nijaas, waana xaaraan taabashadiisu. haddaan maanta dhan gacmaha kula jiro, min nawaaqid alwuduu'i kamid maaha, laakiin taabashadu xaaraan wey. wahaakada saas darteed waxay yidhaahdeen saddex xadiis baan haynaa oo weysada taabashada dumarku inayna jibinaynin. xadiidka koowaadi bukhaari iyo muslim baa ka wariyey, saddexda waa min xadiidi caaisha. midka koowaadi wuxuu leeyahay nabigay dayday calayhi salaatu wasalaam habeen habeenada ka mida, markaase waxay istiri waa mugdiye ama xaafadihii keliya waxoogay masayriya waxbaa yar galay, way taataabatay. marka waxay tiri gacanta waxaan la helay isagoo labadiisa lugood sujuudsano cerbihiisuna ay taagan yihiin baan gacanta ku dhuftay. waa habeen saqdhaxa, waa reer gurigoodii ku jira, nabigu waa tukanayaa, waxa la taabtay waa lugihiisii, iyadana hurday ka soo kacdoo waxbay taataabanaysaa. haddee sida asalka ee caadiga lugtu inay bannaanayd wey, iyadana ma sheegina lugta waxbaa ku xirnaa ma dhihin. shaaficiyadu waxay yidhaahdeen yaxtamilu, taa waxaan dhahaynaa waxaa dhici karta si un mara inay u dhaxaysay. saa ma tidhaahdeen xadiidka labaadna qabsada oo isna muxuu